السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله دمان أرضي سود وذا ويلكم أول هذا أنت عشر كعن بران إنه وتلمامه تلمامه نقفكو وحي كعاون يعني إنه يعني أوبرت اللغة ده سيدو كلا يعني هذا كأنه أفضل ده أبي تجده يعني ما شاء الله. أوكي جود هذا ما كات تلمامه تعن بران عوان كده حل هذا how to say goodbye in English how to say goodbye in English أنا سيدا قفل الله مع سلاميه هذه اللغة الإنجليزية هذه سنية سيدا قفل الله مع سلاميه هذه اللغة الإنجليزية هذه سنية that's good okay so تلو ما هني مركزا نحرب أسوق عادنا كوا كلا نسوق عادنا أنت سلام تي هذا كلا تن مركب مع سلام وأتي هر السلام بيحد so تي سلام تسام سوق عادنا وكلا مرتى سبحان رحنا تلو ما هني كل جود يعني ما هن كوا مرتى أدود حفدين سيد ما هن كلي لك وحي كعاونيان ان اد سو حسوسن كرتو marka aad rabto inaad qof mac salaameeso kuwaan mid kamid ah in aad yani isticmaali karto so kulli wadu isku dhaw yihiin aw tigeeda that's good ma sha Allah tiram tu kuwaan manta qaadana no hawaye marka aad rabto inaad qof mac salaameeso aad abaar isla joogtaan ama aad rabtaan inaad kala tagtaan waxaad dhigi kartaa good bye good bye good bye mac salaama okay حادي كرتا باي تنتا سكراف تبتن كلي واسك سودي كرتا باي مع السلامة سودي كرتا أدو غفكم مع السلامة يعني باي أوكي جود وحادي كرتا see you soon see you soon see you soon إس أرق دم بي مردو إس أرق دم بي أوكي يا أنا سرقنو مردو إن شاء الله see you soon أوكي سودي كرتا وحادي كرتا talk to you later talk talk to you later ana kula soo hadli doono mar dambe waqti kale talk to you later ana kula soo hadli doono waqti dambe talk to you later aniga ayaa waqti dambe kula soo hadli doona good tilanta kala xalleeda i hope hope saasawu baqasa i hope to see you soon waxa rajaynaya inaan mar dhaw ku arki doono i hope to see you soon saqafku ma salaamayn sawa kala tagaysan i hope to see you soon habajana inaan mar dhaw isarki doon good tilanta kala xalleeday see you next time see you next time next ma hano way da saa u dambaysiin san joojiye xalleeday see you next next time see you next time see you next time isarag dambe waqti kale see you next time isarag dambe waqti kale wayna waqti kale aan sarki doona insha Allah saas ay ka dhigantay good tilanta kala xalleeday I'm looking forward to seeing you soon. Okay? Yeah. So tani waxa aad ka sensan badana in qof madax oo kale qof xushmad waxa soo kala xafiis oo kale marka aad mac salaamayso hadii karta I'm looking forward waxaan rajaynaya to seeing sanwad waxa fiidiya to seeing you soon. Yaani aan ku arki doono mar dhaw. To seeing you adiga inaan ku arki doono mardo awi tigeeda I'm looking forward waxaan rajaynaya to seeing you soon ina mardo ku arki doona waxa dhigi kartaa it was nice meeting you it was nice meeting you aad ayay u wanaagsaneed la kulankaaga it was nice meeting you aad ayay u wanaagsaneed la kulankaaga good waxa dhigi kartaa it has been really really erga soo doonaysa it has been really nice knowing you it has been really nice knowing you aad ayay u wanaagsaneed in aan ku barto adiga it has been really nice knowing you aad ayay u wanaagsaneed in aan ku barto adiga it has been really nice knowing you aad ayay u wanaagsaneed in aan ku barto good waadi kartaa it has been a pleasure we will speak soon it has been a pleasure we will speak soon aad ay farxad ii ahayd aad yani aad ay farxad ii ahayd it has been a pleasure aad ay farxad ii ahayd we will speak soon waan isla soo hadli doonaa mahdu qofku wad mac salaameen saakee wakala tigisan oo abaar marka isla joogtaan waqti isla qaadataan oo kala marka waxaad tusinaysa in yani aad ku faraxsanad ag joogisa it has been a pleasure waxay ii ahayd farxad ay ii ahayd we will speak soon waan isla soo hadli doonaa good salaamta kale
it was really really sasa wadwaqa sasa wadwaqa aad aad muhim yahay it was really great to see you aad ayay u wanaagsanayd to see you in aan ku arko catch you later aniga ay ku soo qaban doono it was really great to see you aad ayay u wanaagsanayd in aan ku arko catch you later aniga ay ku soo qaban sasa qof oo ma salaamayn kartaa good salaamta kale all the best bye sasa qof oo ma salaamayn kartaa all the best khair badan all the best khair badan bye مع سلام ساس وعليك التوقف مع سلام all the best bye good تلون تكلا take care سلالي سوقفك مع سلام سنك عن تسكيل سن take care سلالي لا مع سلام لكم يدوا سيدوك الوحا سكو مع سلام يا الحافظة تكس فرنس كادوك اللي يكون مع سلام ينسا اوكي سوقف وحش مدو هسي حفيظ مي بيات سكلا شقسان وكلي خاتير توكلي معلمين توكلا ساسكو من دي كرتين take care لك قف مارتي isku age meedatiin oo selectiin oo kale iyo waa ku take care isilaali annaga wax salaam kamid stay in touch stay in touch aan isku xirnaano stay in touch aan yaan la kala dhumin stay in touch sutano kan soo kala wacay xafadada waa marka stay in touch aan isku xirnaano aan isla soo xidhirno oo yaan la kala dhumin stay in touch okay aan isku xirnaano aan isla soo xidhirno yaan la kala dhumin saas qof wadii kartaa oo wax salaamayn I'm really going to miss you. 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 Are we together? Yeah, mashallah. So sas kola ma taqofka oo ku macsalaamin kartaa. So tilmaan qofku waxa ka caawinayaan narte oo luqadda ku hadalkeeda u fududaan karto asoo adeegsanaya jumloyin gaagaawan soo adeegsanay ay tugeeda yeah so hadaba tan waa marka sidaad qof aad u macsalaamin la tii ruuxaad salaanta ay ahayd ay tugeeda yeah inaad la socotaan ayaa rajaynaya so marka casharka marka aad daawataan insha Allah ku soo cishta ilaa dhawaaqa saxda aad ka heli doontaan insha Allah khair badan ayaan idin rajaynaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh